waad aragto dadka suufiyeynahaya oo suufinimada iska sheeganaya oo aan iyagoo cilmi lahayn iska camal falanahaya ama wada ay moodeen inay wax ku rahelahayaan adduunyo ku raadinahaya diintii magaceedu ku biinahaya oo la anu ahlu kashfi baanahay suufi baanahay ahlu xaqiiqa ah meeshu ka saar markaas wuxuu yiri kullu xaqiiqatin la tashhadu laha shariicatu xaqiiqa kulligeed shariicada ilaahay aysan u marqaati kicino shariicada daahirkeeda aan ku socon fahiya zandaqatun waa wadar diinood wadar mataan wax wadar la yiraahdo wadar waa jamacad Soomaaliya wax dad badan ka dhaxeeya wadar marka diintu waa mid anaga ilaahay inuu soo gaarsiiyay waa wadar diinood macnaha diimo badan buu ku dhaxyaado qofkaasi waxa ku iimaanaya inuu tan ku haad iyo hadba midana wax laga sheegay hadba daa'ifo inuu raaco sida dad badan ku dhacday oo inta dariiqadii ka simir dhaxday daa'ifooyinkii cambaareynaya raacay maxaa keenaya magac jecel iyo waxba riyaaso midaanu ku jiray asagoo aan maqaam gaarin cilmigii baran sifaadkeeda ogaan xuduudeedii iyo waxyaalaha ay ku qadantaa ogaan buu waxa arka dariiqda lagu cambaareynay waxaan waa shirki suufiyadu kada weeye markaas uu iska daba rogay markaas maxaa dhacda ayadaa lafteeda inuu ku sugnaan dadka wax cambaareey waa ogtihiinoo laftooda waxay yihiin intaas oo firqo mid ka mid ah sheekeeyay markaas wuxuu yiri firqooyinka magacyada diinta ku shaqeeya mid aan soo marin ma jirto wahabiyaan galay waxaan galay akhwaanu muslimiin tuu fariiqoodii tiriyay tabliiq baan galay qolo walba maray takfiir baan galay buu kulligood markii la isku soo aruuriyay waxaan soo ogaaday buu qolada takfiirka markaan ahaa ugu liitay kaliya waxaan isbari jirnay wixii annaga aan ahayn kulli inay gaala yihiin oo dhaqameedku waxay ku gaaloobeen caado ku dhaqanka wadaadadu tasawufkay ku gaaloobeen heblaaya saasi ku gaalowday maanta dhan wax isbaraynaa waxa dhanba inay gaala tahay annaga aan ahayn maxaa keenay waa wadar diinoodkii day hadmad meel bukaada yaado hal meel kuma hakan karo qofku markuu dariiq sax u san hayn marka waa sida sheekhu uu sheegay qofku hadduu shariicadii aysan ku socon xaqiiqada uu sheegay aysan shariicada ku socon oo aysan kitaabkii iyo xadiiskii ku binaysnayn waa wadar diinood waa waxaan meel ku hakan karino hadba meel u aadahayo dhalinyaro marka waxaan iskaga digaynaa insha Allah taala arintaas iyada oo haruub raaca iyo hadba maaragtay meel raaca dariiqa aan hayno waa dariiqa saxda oo kitaabka iyo xadiiska nabiga ku binaysan ninkii aan hadda fahmi karini ha kamira dhaliyo ha gaaro markuu dariiqaas ogaado asaga wuxuu tagi doonaa wax uu ku qanci karo cidii ka hortimaado bushi keentana uu ku qanci karo hadii Allah qadaro laakiin hadii hadda aan ka haadno bari kaasna waa laga sii haadaya waxaan soo dhaafay ninkaas aan sheegayo nin dhalinyaro ahaa takfiirka sheegtay waxa la weydiiyay duruqda hadii uu sheegay oo yir takfiirka ugu xumaa waxa ugu fiicnaa markaan suufiyada ku jiray ma ugu fiicnayn biyo ayaga salaam ee dadka nabad gelin jireen biyo cid ay gaalo ku sheegayeen iyo ayaga dhexda wax gaalsiinay ma arkin biyo ayaga ugu roona macdaalka ma soo laaban qabsa leeyahay tiisi ba haystaado wali markaan qolo salafiye yiraahdaan kamid ahay wulay markaas uu wuxuu qirayaa haddana markuu ku jiray asoo aan waxba baran inay ugu nabad geliyo badnaadeen meesha ugu axsansan anagoo joogna in aan saa ku baxno waa nasiib darro